iyadoo maalmihii ugu dambeysay la hadlayay maatiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku aadan magaalada Buurama ayaa waxa uu soo gaaray maanta magaalada Buurama ee xarunta u ah gobolka Awdal, iyadoo wafdiganina ay ka hortageen isla markaasina ay soo dhaweeyeen wafdi warkacayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo iyagu ugu horeynba ku soo dhaweeyay deegaanka Kalabayd ee ka tirsan Gabiley. intaasi kadib dadweynaha ku dhaqan magaalada Buurama iyo shacabka gobolka Awdal ayaa kaga hortagay duleedka magaalada Buurama wafdigani uu horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana wafdigani si weyn ugu soo dhaweeyay gobolka Awdal shacab tiro badan, kuwaasi oo isugu jiray qaybaha bulshada isla markaasina u helanaa soo dhaweynta madaxweynaha dowlad deegaanka. Intaasi kadib wafdigan ayaa u soo boqolay gudaha magaalada Buurama iyada oo sidoo kalena ay ku yeesheen soo dhaweyn hoteelka rais ee magaalada Buurama. Waxaan idin kaga maqal si wanaagsan ay u soo dhaweyseen ee aan hore soo dhaweyseen madaxweynaha, iyo aad baan idin kaga maqnaa saacad adag baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee nasoo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuuno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Soomaaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen. Madaxweyneyaal, waxa inoo haray waqti kooban oo kulley, berrina waa haysanaa, hadal badana kama bannaana. Waxaan uun idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharifteen. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan halkan u joogno soo dhaweynta iyo qaabilaadda wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan xubnaha wafdigiisa ka kooban ee golaha wasiirada leh ee madaxda kale ee la socota leh. Run ahaantii madaxweyne ku soo dhowow Soomaaliland si guud, si gaara waxaad ugu soo dhowaataa magaalada Buurama oo ah magaaladiinnii labaad, dadka reer Buurama iyo gobolkan Awdal si guud, kililka iyo deegaanka dad aad ugu xidhan weeye. Runtii dad aad inta halkaa joogtay, inta halkaa joogtaa isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Marka mar labaad kusoo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii uun kusoo dhawaan kulanahay madaxweyne. Waxaan maanta halkan joognay inu soo dhaweyno waftigaa ballaadhan ee dowlad deegaanka inuga yimid, oo runaantii dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiid aad iyo aad qoto dheer horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad usii xoogaystay, isagii xukuumaddiisuna wax badan ka qabteen. Madaxweyne soo dhowaan kulanahay waa dalkaagii labaad. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd ee aad noo soo dhaweyseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay Kalabaydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo istaagtay nagu qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heelan oo walaaltinimo ku dhexsan tahay, maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin, waa abaal wanaagsan. Dadka reer Buuramana waan ugu mahadcelinaa guud ahaan dadweynaha Soomaaliland, gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaaladan Buurama. Soo dhaweynta waanu idinka aqbilay madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumaddii dhammaantay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ayaa la filayaa inuu ku sugnaado Buurama maalmahan, waxaana xusid mudan in maamulka jaamacadda Camuud ay shahaado sharaf ku guddoonsiin doonaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Buurama.